taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer gaashaan la dhahay Cali Maxamed Faarax warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay hawlgallo kala duwan ee ciidamada booliska ee gobolka Togdheer habeenadii u dambeeyay ka wadeen gudaha magaalada Burco. Waxaanu taliyuhu sheegin ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ee xabsiga u taxabeen intii ay ku jireen hawlgalladani dad tiradooda lagu qiyaaso ilaa 5 qof kuwaasoo laga sheekiyay isla markaana ay ku socoto baaris kala duwani. Haddii su'aashaad iga weydiisay xagga amaanka waxa weeye waa hawlihii caadiga ahaa ciidanka booliisku hayeen iyo amaanka ama u xilsaaranahay ayuuba ciidanka booliisku wadeen wax inagu soo kordhayo culus oo aan idiin sheegana ma jirto. Intii aanu waan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tagay qaar la qabtay way jireen baaritaankii baana socda kana hor dhici maayo baaritaanka hortii oran maayo waxa haasa jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jira ilaa 5 qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka kusugaysan tahay. Soomaaliland way noqon karaan dee muxuu ahaa foreignkaanba dadka ajnabigana way noqon karaan marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasi noqdeen waa Soomaalilander iyo waa rekonfur iyo waa ajnabi midna ma odhan karo. May weli lamaanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen butuleyda waa la mari jiray laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo kuweynba inaanu baadhno waa hawl soo korodhay weeye.